sanad kasta maanta oo kale waxa guud ahaan ba caalamka laga xusaa maalinta saxaafadda adduunka kulan ay magaalada Hargeysa isugu yimaadeen qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa ahay mid ay ku xusayeen isla markaasina ay ku weynayeen maalintaasi munaasabadan waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah garyaqaanada ka howlgala magaalada Hargeysa dood iyo falanqeyn dheer kadib waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland isagoona sidoo kale halkaasii talo iyo waanooyin uga soo jeediyay saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala Somaliland waxaan ku soo gabagabeynayaa in dhammaan cidaha ay xusayso qodobadaasi oo dhami xil iska saaraan sidii looga shaqayn lahaa warbaahinta Soomaaliland sida ay maantaba in badan ugu dhaanto marxaladda ay ku shaqayso runtii in halkaasi loogala sii dhawaado oo tacadiyada ama xadhiga sharci darrada ee lagula dhaqmayo saxafiyiinta runtii laga waantoobo iyo ugu dambayn in mihnada saxaafadda iyo aqoonteedaba cid kastaa ay iska xil saarto sidii kor loogu qaadi lahaa annagoo halkan uga mahadnaqayna dhammaan ganacsatada Soomaaliland gaar ahaan kuwii sida tooska ah gacanta uga geystay sidii saxafiyiinta aqoontooda iyo imkaaniyadda ay ku shaqeeyeenba loo horumarin lahaa kuwaasoo runtii aan iminkana magan uga nahay runtii in ay wax nagala qabtaan baahiyaadka kale runtii ee ay saxaafiyiinta Soomaaliland qabto fariinta ugu dambeysa halkan dir ayaa waxa weeye waxaa soo dhow maalintii saxaafiyiinta Soomaaliland oo ka gaara maalmaha kale ee saxaafiyiinta ay xusaan maalmahooda runtii ama maalinta caalamiga maalintaasi saxaafiyiinta Soomaaliland runtii waxaa loo qoondeeyey in lagaga hadlo in ka badan intii laga hadli jiray baahiyaadka iyo duruufaha ku gadaaman saxaafadda ururka soo jeeda wuxuu qabtay tartan aqooneed saxaafiyiinta lagu tartan siinayo in la siiyo abaalmarino kala duwan taas oo ku muteysan doonaan dadaalkii iyo waxqabadkii runtii ay muujiyeen ee ay ku muujiyeen waxyaabaha ay ku tartamayeen ee kala duwanaa runtii maalintaas waxaa kaloo kulamaan in saxafiyiinta Soomaaliland ay si mug leh aragtidooda ugala qayb qaataan dhammaan saxafiyiinta gobollada dalka ka iman doona sidii loo daadajin lahaa ama loo balaarin lahaa runtii waxqabadka saxafiyiinta Soomaaliland ugu dambeyntiina runtii kulankaasi wuxuu noqon doonaa mid saxafiyiinta Soomaaliland runtii ay kaga gaashaaman doonaan duruufaha aynu halkan ku soo sheegnay oo dhan maadaama uu ka baaxad weynaan doono runtii kulankani kulankaasi kulamadii aynu soo qabanay ee gaargaarka ahaa ee ururku uu ku soo qabtay gobollada dalka oo dhan sanadkan ururka soo shaaca wuxuu gobollada ka soo fulay runtii tababarro kala duwan oo gobol walba ugu yaraan laba ama saddex jeer runtii aanu ku noqonay iyadoo aad og tihiin duruufta uu ururku ku shaqaynayo haddana waxaan qabnaa runtii in wax badan ay iska bedeleen sidii saxaafaddu u fikiraysay sanadihii hore waxaanan qabnaa runtii haddii uu najir iyo tixgelin la isa siiyo runtii saxaafadda Soomaaliland halka ay maanta joogtii halka wanaagsan inay gaari doonto xariir maxamed koosaar tv ga caalamiga star tv hargeysa